aan shacabka wanaaga jecel ee Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda malaayiinta miskaxdooda xorowday ee Mainland lafta gareenow codsigaas hadaa qaadatid ina guuleysatid aan rajaynaya hadaa diididna ilaahay quraankiisa kor u qaad macnihi aday ku qusaysa marka lafta gareen waxaan u sheegi lahayn sidaasi yaan laga reebin xafladahaasi marka loo dabaal degayo inta wax tartay oo dhan شريف سيد كي شريف سيد كي رجال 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 نينك مساكين تا أفر والبا صدن كبري قوضية إلهي با وحقوضية نينك تدوب بقول أو ماركي سيقوي اسمانتي صنك دبياقية هاي معني بنان كعدل هذا صفي راشين أي كنا ولا دان دادك سيدا سيدتك وحقوقو ترى dadka matalaad dadbta sidaas la imaada dadka ciidamada furimaha la jooga dhiri gelinaya sida Shariif Siidkay oo kale xilkooda ugu sawir aan ahayn wax tar kale Mainland iyo Soomaaliya dadkaas ay u baahan tahay waa in lagu daraa dadka macnaheedu soo halgameyna fagaarayaasha waa in la keenaa sida Shariif Siidkay oo kale aan la hakranin dadka war dadka dalkan dadkii wax u qabanahay dadkan way baceen dadkii wax u qabanahay ya waa in markaysay macnaheedu manaabiirta la soo taaga amaantoodii la siiya kuwa lugoynayna waa in markayse macnihi qalinka guduudan la saara umada la tusa this is umad sidaas ay ku guuleysanaysa laakiin in la isxaqiro oo markayse wax matara la soo hormariyo wax taraha gadaal la marsiyo ma ku guuleysanayso waxa way dadka isku ma jiraan dadku waxa ku jira dad ignitionka u baahan wax tara wax qaban kara ku jira oo hadii la garab galo la dhiri galiyo wax qaban kara iyo dad markaysa wax qabad aan u jeedin hadii macni la dhiri gelinay meed dabada laga afuufaya dadku waa in la kala saara waxaan rabaa inaan munaasabadan aan kaga faa'iideysto state-ka Mainland sideed ahaanba waa in dawladda Mainland ay fariisataa dad quwara ah ay fariisisa waa in qalin iyo buug ay qaataan ay quraan inda indeeyaan dalkan dadka macni wax u taraaya daacad u ah u soo halgamay waa in buug lagu qoraa waa in dastuur laga dhigaa qodobkaasi qof walba oo dibadda ka yimaaday maantay hirigdig xilan qabana reer hebel baan ahay inay meesha ka baxdo waa in CV iyo background kambaniga maantay haddii shaqo aad ka raadsatid Yurub iyo Ameerika waxa weeye waxa lagu leeyahay CV-gaaga noo soo dir maxaad ahayd maxaad soo baratay maxaad soo qabatay dambi ma leedahay macnihii imisa dalka joogtay sharci nooceed haysataa waxaasoo dhan waxaa ka mid ah shirkad kaliya adoo u shaqeynaya nolol maalmeedkaaga waxyaabaha qofka shaqada lagu qaato waa dowlad dhan oo intaas malaayiin ummad ku nool masiirkooda laga talinayo oo cadow leh oo shidaal leh oo wabiye leh oo bad leh macnihii qof walba laguma aamini karo hoggaankeeda waxaa loo baahan yahay marka nimankan maanta Yurub isaga soo raaxaystay Afrika iyo xoogaha intay yimaadaan reer hebel ah xilka ii dhiib oo bari ka saadamana lacag ka sameynaya dalkan taladiisi inaan loo dhiibin dadkan way soo daaleen qowmiyadda Mainland dulmi ba saanyaday waxaan rabnaa dad muqarribiin abuugaagta macnaha dad wax qora in ay kala dhilaan dadka dad macnaha dadka qof walba CV-giisa in la sii qoro hadda dad kontrool kaliya mas'uuliyiinta dalkan loo dooran doono ma soo halgamay qofkan xaq muxuu ahaan jiray muxuu qaban jiray shalay haddii qaranka uu la dagaalamay la fiirsado dagaalkiisa qaabku ahaa ma hunguri buu ahaa ma daba dhilif buu ahaa ma macnaheedu wax qalloocan buu toosinayay in dadka sidaasi loo kala dhilo berri ka saadanba qofkay xil u soo raadsada state-ka Mainland CV-giisa in la soo hordhigo horta CV-ga keen annagana waa kan waa ku qornay labada in la dhisaaxib saasa tahay ma lagu dhiibi karo xumaan iyadoo aysan ahayn loo dhiibo dadka dalkan ka naxaya dadkan ka naxaya diinta ka naxaya macnaheedu duunyada u naxayo u damqanaya waa in loo dhiibo walaalayaal taasi waa dardaaran aan siinayno qaabka xulashada madaxda ilaahu muu ahaado isbisiiniga ninka xukumaya muu ahaado waa inuu CV-giisi fiican yahay la soo baaraa wax qabad leeyahay shayga loo dhiibay aqoon u leeyahay daba dhilif aanu ahayn aan loo meerin karin iimaan uu leeyahay qanaaco uu leeyahay uu ku qanacsan yahay meesha yarta uu joogo haddii laaluush la siiyo ummadda uusan rogin cadow uusan u loogin waa in la helaa ilaan state-kan uu soo socdaa ciidamada afgooya loo soo wadaa waxaa loo soo wadaa markaa loo soo wadaa macnihii xoreyn baa socota dekedihii in la furaal rabaa eerboorradii baa la furayaa marka waxaa loo baahan yahay dad lagu aamini kara talada dalka Mainland baa loo baahan yahay soomaaliya hadday wada jirtana way wada jirtaa
oo macnaheedu xukunka keenin kara xisaabtan Soomaaliya hoggaamin kara samatabixin kara hadii la waayana macnaheedu Soomaaliya macnaheedu laga hakala tagta hadii la yiraado ilaan 200 sano kor ay isu timaaday ama 60 sano kor hadii la kala tagayna da macnaheedu dalka Mailand qaranimadiisi dhidibada u aasi kara ayaa loo baahan yahay ama waa la wada jiri doonaa ama waa la kala tagi doonaa laakiin mar walba in la jabo ma ahan waxaan ciidan la leenayo oo markaysay waliba dadkii dawladda haystay ah dhibaatooyinkan dhacaaya adiga lagu la damacsana 10 jibaar baa lagu la rabay laakiin waxa weey ilaaha ka bixiyay waa tashatay dad maskaxdoodu shaqeynaysa ayaa state ka u kacay waxaan rnaa dadko dhan in maskaxdoodu ay xorowdo annaga shacabkana waa inaan ogolaanaa dhamaanteena madax ma noqon karne in nala xukumo shacabow shacabka Mailand waxaan u sheegayaa nidaam iyo kala dambeyn rasuulka amaanay saddex qofood haday meel isugu timaado saddexdaba ma talin karaan nin iyo naag xataa haday guri isugu yimaadaan labada ma wada talin karaan way wada tashan karaan laakiin labadeenaba laba nin aan nahay ama laba naag aan nahay nin iyo naag guri jooga kuma shaqeynayo guriga kuma dhaqmayo sidaasi mar hadii marka sidaasi uu yahay rasuulkana uu yiri saddex haday meel isugu timaado calayhi salaam nin waa in uu hormood noqdaa kuwa kalena ay ka dambeeyaan mashuura tashina uu ku socdo haddii rasuulka uu yiri diinta sidaasi ay inoo jidaysay waxaan rabaa inaan sheego shacabka Mailand oo dhammaanteena madax ma noqon karnay ogaada qof wal meel uu ku fiican yahay ogaada qaar baa ganacsi ku fiican yahay ogaada qaar baa jidadka dhisidiisa ku fiican qaar baa kaarta keenida qaar baa macnihii waxaan dadka arkin arka qaar baa think tankrisa oo caqliyo badan qaar baa maraakiibta ku fiicnaanaya qaar baa kalluumaysiga qaar baa shidaalada qaar baa optics soo bartay oo macnaha dhowdii optician qaar baa ma arkaysa cilmi baaris war Taiwan adduunka maxay ku xukumaysaa macnihii Taiwan bay dhowmay ka weyn tahay chip yar ay soo saartaa intaasay adduunyada ku xukumaysaa oo Mareykanna aan ka maarmin Shiina aan ka maarmin teknolojiyada aan looga maarmin nanometer marka waxaan ula jeedaa war waa in ma arkaysa think tankeris la helaa waa in khubarada ma arka qof wal meeshu ku fiican yahay nimba ilaalada ku fiican nimba sirdoonka ku fiican nimba isgaarsiinta ku fiican nimba wuxuu ku fiican yahay markaysa ilma dhalista nimba cisbitaalka nin dhaqtarka dhe nin ilkaha dhe nin kiliyaha dhe nin infectionka nin walba wuxuu ku fiican in loo dhiibo marka walaalayaal waa idin salaamayaa meeshaasi mashaqa ka dhacday budbud wax la sheegi kara ma ahan wax laga soo waaqsan kara ma ahan wax ma arkaysa macnihii lasoo bandhigi kara ma ahan waxa weeye meesha waa lagu go'ay budbudna gebi ahaanba way burburtay dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qaba maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya la isma siinay dad baa waxay dhahayaan macalinka lugayo oday xil maa rabtaa maxaa maanta dhan u daldalmaysaa aniyaa xil isiiyey yaan xil ka doontay madooba nuuno markuu joogay madaxweynihii ilaahay u naxariistay lixda gobol ilaahay maantay walaalayaal sidaasaan u taaganahay annagoo xil doonanayna mana aragteen aniga shaksiyan qof beese isiiyey ma haysaa yaa igu sheegan kara beeso hal qofaa jira oo digil iyo mirifla ah beese ii gartay hal maalin markii kambeyga Mukhtaar Ruubo uu ku jiray anoo live ku jira markaan ka baxay uu soo wacay American joogaa wiye niyow sidaa u dadaalaysid shaqadaadu waa ku gabtay hawshaadu waa gabtay qoyskaagu waa gabtay sidaan qiyaasayo wuxuu igu yiri shirkadda Daabshiilan jooga hadda taleefankaaga iyo ii soo sheeg magacaaga haddaan kuu soo shubaa lacag waxaan dhahay wax ma rabtaa inaa isiisahaa anigu waa hadda waa noolahay dad iga baahi badan baa jire adoo isiiye ka soo qaad ma aqaana ninkaas hadda ogow Soomaaliya u dir masaakiinta jidadka maraysa kuwa gurguuranaya boosta ah walaalow u diraan dhahay waana kaa qabaa wuu idaawanaya hadda waa laga yaabaa wallaahi billaahi saasaan ku dhahay macnihii qof aan beese ka qaatayna ma jiro hadda ogow maxaa intaan aad sidaas u leedahay macruurtaada macnihii kaaga gubanay Soomaaliya hal cunug aan dhalay Soomaaliya ma joogo hadda ma fahmaysaa laakiin waxaan u yeelayaa nabad iyo barwaaqo sinaan iyo cadaalad inay ku noolaadaan dadkeenna iyagana aan wax dulminin iyagana aan la dulminin intaasaan u hadlayaa waayo aragnimada qurbiya aan imaanay qof walba dalkiisa inaan loo dhaamin baan u yeelaa iyo mustaqbalka adduunyada haddii la nool yahay caruurteenna meel ay ku soo noqon karaan
iyagoo aan la dhahaynin third citizen baa tahay waddankiisi markuu joogo aan lagu ciilin oo aan la dhihin adiga xafiiskan ma qaban kartid maxaa yeelay muwaadinka saddexaadaa tahay adigu raxaweyn baa tahay waxba kuma lihi dalka inaan la dhihin xafiiskiisi uu joogi karo dalkiisi uu ka talin karo madaxweyne uu ka noqon karo sharci isnaan iyo cadaalad iyadoon dadka aan kala sarraynin sida rasuulka uu sheegay taasaan u ordahay aniga marka dadka isdhahaya sambati armuu diyaarsada sambati haddaan diyaarsanayo maxaa hadda kor sambati muu diyaarsanaya mani ma saasuu samaynaya ma naagu ku shukaansanaya ma maarkays lacaguu rabaa ma ii dhahuu rabaa ma magacuu rabaa hadda magaca la raadinayo haddii magacba la raadinayo soomaali aanay aqoonin maanta uu yaryahay soomaan laakiin xumaan layguma baran haddii aan laysxaqiraynin marka magacna ma rabee qofkii magac rabaa ma arkaysa yeelkadii fiyu buu raadiyaa soomaan laakiin waxaan u samaynayaa war soomaaliga inuu nabad galo guud ahaan soomaaliya oo dhan inay kala nabad gasho dalkana dowlad xooggan aan helno kalluunkeen aan la soo baxno oo noolaano geeljiro geel waa wada jirtaa wuuna kala jirtaa macnii in aan federalismkan aan hirgelinno soomaalina isla noolaato kalana noolaato iyadoo ma arkaysa isjecel this is what we are going to ilaahaynana aan caabudno jannadana aan galno marka dardaarankeenna mar kale muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato maalintii ugu dambeysay ee ramadaanka ayay tahay ama beri saan rajaynayo baa ugu dambeysa waxaan rabnaa ummadda muslimiinta dhammaanteen inaan iscafinno aniga aadana qofkii wax ii qabay laga yaabee inaan geeriyoodo beri ama caawa inaa iska kay cafisaan qofkii maarkayse waxba ii qaba aniga qofna uguma talagelin shacaba inaan wax u dhimo wanaag baan ula jeeday anigana intaan wax u qabo waa cafis maanta waa adduunya beri waa aakhiro soonkan soonkiis inaan gaari doonno iyo in kale ma naqaano rasuulka wuxuu yidhi markii la weydiiyey man akiyaas rasuul allow akiyaasku waa kee dadka akiyaas waxa weeye qofka ugu caqliga badan markaasaa wuxuu yidhi akiyaasku waa mar qofka mar walba ka fakeraaya qabriga iyo maxaa la kulmi doontaa sekon walba inuu dhimanayo maanka ku haya marka maadaama rasuulkeenna uuna yidhi mar walba qabriga ka fakera xilli walbana aan dhiman karna iyo sekon walba macnii qof walba oo aniga wax aan u qabay horta cafis waay qof walba wax ii qabana cafis maadaama soonka dabayaaqe uu yahay waxaa laga yaabaa soonkan soonkiisii inaynan gaarin inaan gaarnana waa laga yaabaa ilaahay cimri macnii cimri wanaagsan hanagu gaarsiiyo insha allah marka ciid mubaarak aan idin leenahay haddii ilaahayna gaarsiiyo beri hadday soo noqotona waa arkaynaa haddii ciid ay noqotona waan arkaynaa